xilliga hadda roob yaraa daay, geedaha roobkii aad uga badan, geed weyn oo maxaan ku dhahdaa geedaha qurxaha badan oo baadiyaha ku yaalla, deegaanka weliba deegaan dalxiiska ku fiican oo duduba galgaduudeed ka dhex baxday oo iyadoo amoodi inay tukale saas ku qallucisay oo geedku intuu ka dhex baxay dhinac uu yalow ka yahay, dhinacna cagaar ka yahay, shimbir baal gaduudan, madaxa ka madow, afka ka gaduudan ay dhexda uga jirto. Marka sawirkaas qabato ee qoraxdu ay ama baalka dhigtay oo cirgadiid noqotay ama ay soo baxaysay oo cir ku sabi go'an tahay hal dhashay agteeda ay ilmo ku haysato hati baar qabeena ku agdoobinayo gabar aada u dhaqan wanaagsan oo ari soo rogaysa oo meel dixa ay iduhu ku socmeen shiyuhuna ay geeda ay kor u fuulaan oo caleenle ay daaqayaan wiil caday wata oo ul intay kugu jirto oo awrta baarqabta iyo geela kala celinaayo odagii iyo habartina ay habarta caanaha loolayso gurigiina waxarihi laga sii daayay dhaanka iyo biyaha iyo ballaguna uu yahay kuwa isku sari go-an sawirkaas cidda soo qaadaay iyaduna lacayb ku helaysaa deegaanka noo qoraysa dududuhan haddaad tagtaan iyo meesha aad tagtaan saa u fiirisa aad kataa duduhaha qaar baa dad u eg geedaha dadba meelna waxaan tegey waxaan arkay halkaasana socda geed mayaaga marka dhinasawirka soo haya geedku mayaagaahi marka lasla simo waa gorayo waxaway baalo ka cadaaday dhinaco ka madow yahay af dhuubala saa ula baxay markaasaa iskula jirto gorayo markaasaa iskula jirtidna waa oday gar leh xaqiiqa waa indhihiina u bil yareeya weliba deegaanka galguduud ku jiro galguduud haddaad dhirt marka roobka soo baxaa dhirt aad ogaasnuur aad gaartaan waxaa arkaysa wax liyaabta cushaa waxaas o dhan waa naanfacaya soo gudbiya maxaan ku tartarsiinayna marka waxa wey aad soo gudbisaane sawirkaas soo qaadiin social media helaysa soma waa xulayna magaciina qorayna waa cabri maanad u dhalatay galmudug sawirka cajiibkaas soo qaaday washington aa qaadanaysa